تاليس كعيدان كدراويش تا دولت قبلات كجوبلان ايا برشد دك مدى عيل واقع قبل كجدو كلا در دارمي ان اي كخيب خاتان سوغيدا امنيغا غرون كعصوب اي ديار دها دك مدى سيو لفوري تالي عباس ايا شايغي ان وحوالي با اي وقوه ريان اما انك دك مدى عيل واقع كسكونا لوغا باهن يهي برشده الى لنتا امنيغا قود اي غرون كا iyadoo ay la shaqeynayaan taliska ciidanka midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan degmada Ceelwaaq. Dhinaca kale, taliyaha ayaa tilmaamay in ay jiraan dad aan raali ka ahayn furitaanka garoonkan oo ah mid loogu adeegayo amaba loogu shaqeynayo bulshada halkaasi ku dhaqan, waxaana uu sheegay in laga hortagi doono. Garoonkan ayaa noqon doona mid muhiim u ah bulshada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubaland xilli halkaasi ay ku qulqulayaan barakacyaal ka kala imaanaya deegaanada kale ee gobolka Gedo. Waxna waa wax la qusay anagu ka ciidan ama ablahaan. Waxna waa wax bulshada qusay. Waxna waa la qusayo danta garoonkii nabadgelyada aan iska kaashanno. Tan ma taabaysa maaha? Maaha Hussein? Ila way difaacna soo dan maaha? Haa. Kuwa badan oo raalli ka ahayn baa jira. Dabartaada, ama duur ha ku jiraa, ama inta ha joogaana, ama ha gurgurtaa, ama ha aamusnaadeeno. Kuwa badan oo dan abxaal kula ii sheegaan raalli ka ahayn baa jira. Sidaas awgeed, meeshaan inaa wada ilaashanno Ilaahay uu nama keliyay waa dan iyo waajib. Sida kaletoo arkaysaan, garoonka wuxuu ku dhex yaalaa ciidamada AMISOM ee nabadgelyada degmada Ceelwaaq iyo ciidamada daraawiisha Jubaland degmada Ceelwaaq xarayuu ku dhex yaalaa soo saas maaha waxaad ogsoontihiin waad arkaysaan hadda inta ri' socowa oo abaartii ka soo baxday wili waxay cuntadaan haysan dhex ordayso waxa dameer dhex ordayo waxa sax dhex ordayo waad wada arkaysaan haddeertaan Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare Warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya